السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حنا كداوني سان أجمل دكان أصحابتك وحر اليوتيوب شانل كي نور بالسوشيال ميديا وكسود وهذا مركلات مقال عصب قفل بهذا الجنال كو غور سو حنا قعد سري لأنه سبسكرايب نصار كمبرر كفر توصي مقال البوسو كارو لما أنت المقال كنو شير كريا ليك وذا سارة أنت وسودوين يعطسي إن واحد جوا دار سلام بي كرجة هذا أركيسان أو دسان وكرجة سنبل كأه إيه كدسان دار سلام بي دار سلام بي دد بضان إشكالا وقجرو حاروا مقال كارينا إذن كوغو عدي وحوال بو إميشان حقيق كأه إن شاء الله كرجة سنبل كأه هذا صور دافني بمعنى دار سلام إيه وحيكو إكتهاي كرجة سنبل كأه إنتان لسو قارن دار سلام إيه وقيب تطلسان إيه هذا لدكين يهي إيه ديغان كيدا كيسي لاكا كيس اوفيدا لبادا لنعبا قرح كسوا بحي قرح ودع اوفيدا ديغان كيدا وحي كو اكتهاي ماشا هادا مقالك كسوا بلانا مقالك اس وحي كدام بيه وحانو بلابانا دار سلام بي هادا وحان رحص عنو دار سلام بي ماشا آمرينو وضماها وحان كالجي دا انا فهنتان ماشا مركا فهنتيد معلومة دانا آدهي ستيد وحي سؤالة واوكي لكن وحول بقوا أنا سديه كر سؤالا كإيمان كرو وحن رجينا بإذن الله الكريم إن الإذن فافاهية كرجة صنبل كأه إيان حتى كسو تجي إلا ماشان أنصعنا إلا ماشان تجدونا هدي لا يقدروا ورولك الشركة إيلا ذا شركة رولك هذا إيب معها رولك إيب كأه وأنا ذين بنيجي ورولك شركة رول قافف حاجران شركة مركورة تعلق كذانين كل حجرة رولك شركة معناها هرأي كذلك شركة الرولك هذا كحيقة لحظي كجران كوفف كاس كوانا ويكا بحسين هين او رولك شركة مركو رماضو باي ايمانيان دار سلام بي رولك هادا عاركيسين مالهان وحودوين اه معناها بوسكست ودو ليها لكن لما بحنين ودوين كيسي ما بحسنو او ودوين كيسي ما لا بحنين لما بحنين كله وحا افهم كرتان لما فلين ودوين رسمي اه كما سعنا وحان رحمرين وقفف دل تنكاليتو ماشان موجيدان وح ديغان اه ديغان مكو رح سعنا ديغان كماركي آن كسو بحني دار سلام اي نوصور لماتي ماشان مقالك كسو بلاوني اه ديغان نوغو دنبي وحان رح سعنا ورور دور اه دور كاسو يهي لكن معنى كله ودور لكن معنو ليه وادور لكن قيمه سواء مسا اي سويدين انت مركا دولك شركة لحد احدي سواء حالك هلا دولال ايغان ايب اه دولكاس قيمه دولك الدنيا قارا لباتن اه قارا لباتن يحوغا قارا ستيدي طبن تطبي طبن شاني طبن لحي طبن قيمها اه وحان كهدلي دونا كوريغ سنبالك اي شركة ويلاي دهاي الا شركة دولك هذا انت كيلومتر ودحيسو بقى إحنا نعرف كيسان اللي يمكن كبير ورولك الشركة وحرام رولك الشركة أكون أحسن كيلومتر كا وقفر رولك الشركة معناها صعد كان هذا أصعنا كل جيدا سامبل كا عن كسر بلان مقال كا إلا ماشي وقدم بس رولك الشركة أنت كيلومتر ويهين وشيء سيدو كلا باصص كماشي عن كتير اللي جهلي كر أوقفك وكفى إذا سنكرن وان إذا شيء جاي هادو إيه بوين قدروا لكن waxaan isla wada soconaynaa oo aan muqaalka ku wada fiirsanaynaa anagoo ognu xurkiisa ah meesha socono deegaan inay sanahayn dadka qaar waxay ku leeyihiin waxa raba boos wada saaran boos aan wada saarnayn malahan boos kasto lagu siiyo wada saaran yahay laakiin boos wadadiisa ay baxsan tahay ma jiro boos wada hadeer taan toos ee Dar es Salaam inta ka soo baxday biida soo gareyso oo toos booska uu hormareeyo jirto wadooyinka qaar kood ma baxsan midda kale dhulka aan idin oranayo dhulka shirkadu ku dhex jirjiraa goof dhulka shirkada aan markii hore laga iibinin oo dhaxda ku jirjiraana jiraan in waxa jirto naqshadahooda in lagu celiyo macnaha naqshad hore in lagu soo saaray danne naqshadu lagu celiyo sababta lagu celinayna waxa ahayd in dhulka la isku fariisiyo cabir ahaan in wadooyinkiisa la saxo Dar es Salaam waxa ku taqaanaan wadooyinkeeda ma qalqalocdan ma leexleexdan oo ma noqdan dul is soo jaray iyo waxa male ma ku arkaysid wada kasta ee guri ka soo tagtay laami ku soo dhacay ama jidjaay ku soo dhacay meeshaan wadadii soo xirantay ee dib aan u noqono
sida cabirkaada Muqdisho kale tumi jiro. Cabirkaas marka shirkadda dhulka ay ku cabiratay ba ayagana la waafajiyay. Hadda marka qofki iibsanaya dhulka soo baahdo wax cilad ah oo uga imaanaya dhankaas naqshada labaad ee la saaray ma jirto sababtoo ah asaga hadda wuxuu wax ku iibsanayo waa naqshadan hadda shaqeynayso ee dambe. Naqshada hore dadka qaar waxay ku iibsadaan laakiin qofki rabo wuxuu heli karaa midda hadda jirto oo hadda macnaha shirkaddu ay saartay inuu ku iibsado. Dhagaxdan dhulka shirkadda eriyadiisoo dhan way ku daadsan yihiin. Kolay dhul ahaan dhul siman taag ah aada u qurux badan waaye, deegaankiisana hadda deegaan ma ahan, jidadna ma lahan. Waan idinkugu celcelinayaa, dhulkan waxaa ku iibsanaysid waa in booska lagu dul keeno, lagu dhaho waa booskan, hadduu eleysan yahay lagu dhaho waakan waa eleysan yahay, haddii kalena naqshadii dokumentiga ku kadatid in lagu sheego lagaaga warbixiyo meesha loo socdo inaysan ahayn guryo dhisan oo biyo iyo koronto laho wax walba u dhammaystiran yihiin. Ay tahay meel weli baadiye ah laakiin magac yeelatay. Waa baadiye laakiin magac yeelatay. Magaca ay yeelatana shirkaddu hadday dhisto kuley inuu dhulku horumarayo, la maalgelinayo, wax walba loo sameynayo wadooyin, suuq, masaajido, wax walba inuu helayana taa shaki idinkagama jiro. Daarusalaam ee baa tusaale idinkugu filan. A iyo Bna waa untan, Bna waa tan, Ana waa meesha dhisan, ha ku wareerin. Dadka rabaan dhulalka lacagaha yaryar 5,000, 3,000, 4,000 eriyadan ma ah, waa ku daali haddaa dhahdi meeshaanaa ka raadina dhul qiimahaas ah. 5,500 dhul ah waa laga helaa, Bda uu xisaabsan yahay xisaab ahaan laakiin aad buu uga fog yahay. Aniga ma doonayo inaan idin dhaho meeshaan waa tanaa way dhowdaha waakan waakan waakan, inaan inta hadalka idiin miceeyo xaqiiqadan ay qaraaraato ma rabo. Waxaan rabaa qof walba asagoo wixii og ama ku kal ama katag, ani waxba kama bedeli kari. Waxaanuun ogahay rajaynayaane meel maanta magaalada Muqdisho agagaarkeeda ah ee gobolladan banaadir ka tirsan ama shabeellada shabeellooyinka ka tirsan inaysan noqon doonin qiimo la'aan, qiimo lacag dhul la geliyeyna inaan lagu qasaari doonin. Ma ahane ma idin oranayo waa kan deegaanka intaanu jiraa way dhowdahay waa kan, maya abadan. Waa fog tahay laakiin macnahay leedahay iyo waxa ku darsami doono iyo siday noqon doonto waxaan ka wada hadli doonaa insha Allah bacda siniin. 2 sano kadib, 3 sano kadib, 1 sano bar kadib, sanad kadib, xitaa waxaa laga yaabaa 6 bilood kadib in ugu dhismaha bilowdaba annaga ma ogin, laakiin uu dhici karaa. Mise way dhici kartaa waa. Ilaa hadda dhulka shirkadda ku soconaa. Dhulka shirkadda fadhiga cabirku ku fadhiya annaga socodkeenaan markii aan kasoo bilowno sambalka, hadda aniga ballac iyo dhiriru intaan ku fadhiyaa ma idin oranay. Laakiin meesha aan kasoo tegay ee sambalka ah ee muuqaalka aan kasoo bilaabay ilaa hadda meesha aan idinkugu ekeyn doono idin dhihi doono waa laastii dhulka shirkadda way joogtaan. Waxaa u dhexeeya 3 kiilomitir. Dhulka shirkadda intuu ku fadhiyaa waxay tahay 3 kiilomitir. Inaa ifaanteen aad baa u rajaynaya. Laastii dhulka shirkadda marka meeshaan ku ekeyahay, dhulka shirkadda intuu ku egyaa wuxuu noqday 3 kiilomitir markaan kasoo bilownay guriga sambalka. Hadda markaan ka dhaqaaqno kadib intaa soconayno iyo qiimaha intaba waa isla arkaynaa, laakiin meeshan waxaa ku ekaaday saa idin sheegay dhulka shirkadda wixii ka dambeeyo waa koofaf bannaan ee dhul iidba laga wada heli karo. Kolley waxaan u malaynayaa hadda wax kaleeto aan isdhihi karo waa ka tagtay inaysan jirin. Hadday ahaan lahayd kiilomitirka dhulka shirkadda markii sambalka laga soo bilaabo, leannoo sambalka wixii ka shisheeyo waa Daarusalaam A. Sambalka wixii Daarusalaam dhanka dhisan ka xiga waa Daarusalaam A. Sambalka wixii dhankan duurka ah kasoo xigan waa Daarusalaam B. Sambalka kasoo bilaabay si aad u fahmi kartaan qiyaasta inta aan soconay daqiiqadood iyo kiilomitirka. Intaan soconay dhulka shirkadda aan ku dhex soconay waxay noqotay 3 kiilomitir. Waxaan idiin sheegay dhulka shirkadda dhexdiisa in laga heli karo dhul iib ah laakiin qiimihiisu kala duwan yahay.
midba qiimeyn lagu heli karo. 15 16 18 19 20 inuu area-da u dhaxeeyo. Waxaan marka isku day hadii Ilaahay qadaro inaa inta idinka tusiyo hal boos oo dhulka shirkadda afka ku haya ayaan wax saas u jirin, qiimihiisuna uu jilcan yahay marka loo fiiriyo meesha uu ku yaalo. Haddii Daarsalaamtan qaybtan biida dhismaheeda la bilaabana, laa shaka dhulka hadda lixdan iyo shanta kun aa la yaabaysaan camal inuu noqon doono, laanoo dhulka shirkadda waxba uma jiro. Booska wuxuu ku yaalaa eeriyadan, cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15 kolay, waa cabirka caadiga Daarsalaam oo dhan aa ku taqaanaan. Qiimihiisana waa $11,000. Dhulka shirkadan wuxuu u jiraa 500 tilaabo. Dhulka shirkadda meesha ugu dambeysay iyo meesha booska uu ku yaalo waxaa loo soconayaa 500 tilaabo, 5 kilomitir ma idin dhihin, 500 tilaabo bis. Qiimihiisuna waa 11,000. Wasalaamu calaykum.